ورحمة الله وبركاته. قاعد شرفت المال كست الدنيا كجوك تاكو سودو هذا يوتيوب جنال كسير تاكو روح دوا ولا شي زينب معناتا ان شاء الله وحنك هذا دورنا ان وحكا لو اكو سابسن اسقر حينتا قاسة الوجه وحنك هذا دورنا معناتا اسكراب كو حلو يقانا ام اكسفوليتين كو حلو يقانا اسكراب ان دحنا بس دا اي سومالي بضن كود او يقانين اسكراب كو محوي هاي محوي مقارك وجه اترا ان نوعيد او كلبحو يسيدا مقارك نوعيد مقارك مسليد اما قليل اما سنسيتيف لوكال استعمال كرأي وحياه وكل بدن إن شاء الله بإذن الله كريم هدي أدنين صداو فيديو ونمستر بالسع مركو راضي عن قصب تي فلنا فلنا هاي المامي إينا سبسكرايب كا تابتيد ماشي جود معنا فرتاس سو تابتيد أنا كوب بلن قال فرتاس مكا جود دونتو صداو كلاتنا إينا تكمل الكفرتي سي أدول سعة البرنامج كن تحنا يا قصيصة اسقر حنت اسكراب كسيد سبنام بوا وح وجهك لو حق أمل مريا سي لوجا قادو مقارك دنتي إيه وجهك waxaa jirta in maqaarka qofka bini'aadanka jirkiisa in bil kasta 25teed ama ila 30teed in uu maqaarkii hore dhinto ama u dhaco ee uu noqdo dhadhiskin wax loo yaqaan si aad marka iskaga qaadid maqaarkii dhintay waxaa laga maarmaan in aad isticmaashid scrubka ee sadaradeeda scrubka waxay ka caawinaysaa in maqaarkii dhintay ka qaado sidoo kale waxay ka caawinaysaa hadii aad tahay dadka finan kale wajiga oo kale to saliid badan in ay ka nadiifiso ee finka inuu ka yaraado waxay ka caawinaysaa maqaarkaaga in ay ka qaado bahdilaada iyo rafaadka sidoo kale in ay ka qaado hadii aad leedahay fine lines ama waxa loo yaqaan wrinkle-ka inuu gogow maqaarkaaga soo galo oo kale tan aad aad ay kaaga caawinaysaa in ay ka yareeso een waxa la marmaana in mataqaana maqaarka bishii 2 jeer 3 jeer hadba adigoo mar walba ku qiimeynaya nooca maqaarkaaga u yahay ina scrub gris hadii aad tahay maqaarka saliid leh waxa la marmaana inaad isbuuc kasta iska sameysatid sababtoo ah waxay ka qaadaysaa mar walba saliid wajigaaga macnihii dulduleelada isku xiray oo kaleeto ayay ka qaadaysaa wayna ka nadiifinaysaa islamar ahaantaasna waxa la waxaad wajigaaga marsan si fiican ay u qaadanaya haddii aad tahay dadka maqaarka sensitive-ka ahna waxaa haboon inaad iska yareysid scrub-ka badan bishii 2 jeer oo kaleeto ama 3 jeer dadka maqaarka qalalan haddii aad tahayna sidoo kale usbuucii hal mar waa iska sameyn kartaa because maqaarka qalalan waa ugu daran yihiin maqaarka qalalan mar walba qalqalay uu ku dhacaya soo markoo inaad isagana aad isku daashaa usbuuc kasta hal mar ugu yaraan aad sameysaa exfoliating ama scrub inaad sameysaa waxaa kaloo jirto qofka markuu weynaado dunihii uu damoor age ku sii korba in mataqaana maqaarka uu yacni aad ugu baahan yahay scrubbing-ka maxaa yeelay fine line oo kaleeto inuu isla markii maqaarkaaga gabow soo galo rafaad inuu ka muuqdo wax walba oo sahlan tahay finanka everything sidaa daraaddeed waxaa haboon inaad mar kastana isbuuc kasta hal mar ugu yaraan aad sameysatid scrubka si aad iskaga qaadid maqaarkii dhintay rafaadka iyo waxyaabihii la midka ahaa si uu maqaarkaaga mar walba qurux u noqdo yang u noqdo beautiful u noqdo okay intaas waa taas waa hordhici hore waxa uu scrubka u faa'iido u leeyahay maqaarka ayaan kasoo hadalnay haddana waxaan usoo gudadhaceynaa noocyada scrubka uu ka kooban yahay waxaa jirto laba nooc oo scrub ah ama exfoliating oo laba qaab macnaha wajiga looga qaado maqaarka dhintay iyo waxa sidid nooca koowaad waxaa loo yaqaan physical scrubbing ama exfoliating kan labaadna waxaa loo yaqaan chemical exfoliating okay marka kan koowaad oo physicalka waa kan ugu badan ay Soomaalidu ama hadaan Soomaalina anagu aan isticmaalno inta badan kulli aniga aan ka mid ahay dadka isticmaalo waa kan mataqaana scrubka badanaa ka sameysan waxyaabaha ciid oo kale inay ku jirto aad umaliso kuskuusan Soomaalida qajaar iyo waxaasa laga dhahaa Soomaaliya scrubkaasitid ugu jiga lagu xoqo kaas waa kaas waxaa jirto iyadoo xataa guriga aad ku samaysan kartid oo sokor ka samaysan iyo kafee iyo saliid waa samaystaa marmar aniga kaasna aad baan u isticmaalaa insha allah waan tusin doonaa scrubka hadeer aan isticmaalo beryahan dambe aan isticmaalo marka iyo sidaa u isticmaalo macnaha waa idii sharaxi doonaa waan idin tusin doonaa marka scrubkaasitid ayaa loo yaqaanaa waa noocaas deemanihii physicalka adigu aad gacantaada isku rugaysid ama aad isticmaalaysid waxa yiraahdo brush ama aad isticmaalaysid mashiin yar waxaa jirta isagana wajiga lagu korontada marka hore lagu soo jaaji kareysanayo hadhowna aad ku xoqaysid wajiga markaa scrubka marsatid kadib waxaa kaloo samaysan kartaa waraq mara maxaa ladhahaa shuqmaanada yararka xataa baa ku rugi kartaa wajigaaga markaad scrubka marsatid kadib qaabkaas physical ayaa loo yaqaana waxyaabaha laisku rugaayana waa waxaas ciid oo kale scrubyada ciid oo camal u samaysan ama sokorta ama waxaa ka samaysan ee wejiga saa loogu xoqayo qolofta dhibanta looga qaaday taas physical exfoliating ayaa la dhahaa
marka taa laga soo gudbana waxaa jirta chemical exfoliating. Intaan u gudbo insha allah markore waxaan tusinayaa qaabka aniga aan u isticmaalo physical exfoliating, waana kan aniga aan sameeyo aana filaya inta badan soomaalidu ay sameyso. Anigo islamar ahaantaasina idinla sheer garayn doono ama i tusin doono aniga shaqsi ahaan midkaan isticmaalo hadeer baryahaan daba isbuuc kastana hal mar aan isticmaala baan tusinaya iyo waxaan ku isticmaalo insha allah biidnillahi kariim. Waxay dhikaadiya waa soo qaaday jikada ee taala macnaha talaagada ku jirta. Okay, qeyre waa soo noqdo waa ikana alaabteeda talaagada aanu inta badan gashtaa oo banaankii waxaa ma dhigo talaagadan iska gashtaa. Hadeerna waa kuwan kuli halkan yaalan insha allah. Kan horta waa face wash, hadda korna waa intusi face washkaas himalayan isticmaala. Kanna waa scrub, facial scrubbing oo himalaya, isla same company waaye oo himalaya ayaa la wada dhahaa. Okay, insha allah sawiradan haka waa lagu soo attach gareyn doonaa. Waxaan kaloo isticmaalaa sidoo kaleeto burushkan yarkaan waan isticmaalaa, isagana isla himalaya kambaniyan kasoo gatay markaan soo gadanay, isku soo wada gatay waxaan dhan. Marka gadaashiisana saasa u egtahay, saasa u egtahay micnihii saasaa labada faraa gadaal saas u gelinaysaa. Markaad gelisidna kadibna wejiga saasaa u rugaysaa. Kaasaa hadda filxaalka macnaa waqtiga hadda la taagan yahay aan isticmaalaa adiga. Laakiin hadaadan haysanin kan muhiim ma aha, waxaa iska isticmaali kartaa mara yaro cotton. Hadda kan shuqmaankan oo kale, shuqmaanada yararka ee meelaha lagu gadgaday mataqaanaa ay jilicsano macaanka oo softiga, hal xaba iska soo adiga dhowr xab saddex xaba aniga laisku gadgadaa meelaha waa isku soo kartaa, lacag badanna ma joogto. Okay, maxaa kaloo jirto isagana aan isticmaalaa isbuucii hal mar aan saan sameeyo. Hadda waxaan tusinayaa qalabka isticmaalo calaashaan, kadibna si oo kale horeysiiyo iyo waxaan idin sharaxaya. Okay, halkan waxaa iigu jiro caaga sidaa idii muuqato, huruud waaya talaagada kusoo baxshay. Isagana waa facial mask oo kale waaya, kan ma fahantay. Waxaa ka sameeyey huruud, waxaa ka sameeyey coconut milk cream, caanaha coconutka maarta oo creamka fadhiyo. Waxaa kaloo ka sameeyey zili zaytuun aan ka sameeyey, waxaa kaloo ku jirta dacar. Saddexaas waxa waa ka sameystay isku qastay. Huruud aniga aad baan u isticmaalaa una jeclaa, iyo qasil haba kaan helo, laakiin qasil hadda ma haysto. Huruud aan haystay sidaasaa u qastay u diyaarsada talaagada iigu jirta, weeg iyo ka badanba way igu jirtaa. Okay, marka u horeyso hadeer oo kale sida aad aragtaan wejigeyga waxaa marsan make up, baa ii marsan. Markaan rabo inaan make up-ka iska qaado waxaan sameeyaa special. Haddii aan leeyahay make up ko, waxaan sameeyaa waxaan isticmaalaa bahashaan meel walba laga helaa. Waa maxaa lihi jiray, waxaa la dhahaa baby wipesaa la dhahaa. Yacni ilmaha markii saxarada iyo waxaas laga titiray laga nadiifinayo, bahasha lagu nadiifiyo waay, ayadoo facka loogu talagalay special facka loogu talagalay way jirtaa. Laakiin anigu maba kala jecli, haddaan doono kanaan iska soo gataa lagu lahaa. Kan ma ka ciyaalka loo isticmaalaa iska soo gataabo, maxaa yeelay waa isku mid oo wax macnaa ah ay ku kala duwan yihiin maleh. Mid aan caraf badneyn oo degana la iska soo gata, hadda kan caraf badan ma laha. Ilmaha nooca sensitive skinka ilmaha leh loogu talagalo carafta badan lahayn, ilmaha waxa loogu talagalo wax ka fiican ma laha. Because waa ilmo, waa laga soo taxadaray wax walbo inaysan jirkooda qaadi karin waa la ogyahay. Soo wax walbo waa laga soo taxadaray. Runtii aad bay u fiican tahay, xitaa ma fahanta shaambada, xataa madaxaaga u isticmaalaysid baby shaambo baa la isticmaalaa. Soo waxyaabaha ilmaha anigu waan jeclahay. Suuq intaan taga aniga weyn sida caruurta baan soo adeegtay, ilmahayga aniga isku wax baan isticmaalnaa, ma fahanteen. Soo kan hadda aniga keligay ma isticmaalo, ilmahayga oo kale markaan suuqa aada boorsadan kurda haday gacmaha iska halhaleeyaan, haday meelaha wax isku hale cunaan oo kale, waa qabtaa waa kaga tiraa gacmaha afka, yacni waa laiska qaataa boorsada laiska garta. Soo anagoo isku nadiifiyaa, ilmahana waa ku nadiifiyaa, ma fahanti. Soo markaa hal xabaa for example saa usoo qaadaysaa, saana usoo qaadaysaa, waa maradaas qoyan oo suufka ah oo maasha allah ah. Waa isku rugaysaa rug, ma lagu sheegaa sida weji loo rugo waa maya, bas waa isku rugay. Markaa hal xabo hadaarti laba xabo ka dhigo, kan koowaad markaa wasaq ka dhigtid, tuur mid kale soo qabsado, ku cel wejigaaga nadiif ah. Markii aad soo saas ka dhigtid, waxbaha dhaqin, anigu ma dhaqo, dhaqitaanku waa dambeysiyaa ilaahay amarkiis. Marka hore waxaan sameeyaa kan, ma aragtay baan isku xoqaa cafaande. Kan waa scrubki exfoliating scrub waaye, waa whitening facial scrub ayaa ku qoran. Runtii wuu fiican yahay, himalaya kambanigiisana waa cashaab, yacni waana maasha allah. Markaan aan kow iyada mariyo ayaan kadib tan intaan soo qaada labadeeda fursa usoo dhex gasho, maaragtay waan ku xoqaa wejiga yaa faca camal oola dagaalta wejigaaga. Markaad rugtid ood hagaajisid oo yacni maasha allah adigu 10 minute
5 10 to 10 minutes arugays wejigaaga and then waa soo baxaysa face washkaaga soo qaada waa iska dhaq biyo iskaga raacsiinaysa marka iskaga raacsiisid face washkaana soo qaadanaysa yaa ama ani face wash ama saabuun harbal ka samaysan wixii adiga haysatid dhac waa isku dhaqaysa marka isku dhaqdo isku nadiif wasaqda marka si fiican bay kaaga dhamaanaysa mugti wejigaaga soo rogto soo rogta biyaad raacsiisay kadibna saabuuntii baa isku dhaqday ama face wash wixii aad haysatid wejigaaga clean buu noqonaya clean markuu noqdo dhag anigu waxaan sameeyaa inta badan haddaan rabo wejiga aad haduu uqallayan arko kareen yar baan iska marsadaa oo moisturizing ah kadibna maskigan maarata ama maskaaba saliid iyo waxba iigu jirtay maba iswareeriye iyo coconut milk cream baa iigu jira iyadaaba saliid socota waa qabtaa un dhuq baa isku siiya dhuq ma isku siiyo khalaas cabaar kadib wejigaaga waxaan arkaaba shining dhalaalayo oo maasha allah nadiif clean and clear ah ma faanta ama madow midabkaaga ha ahaado ama caddaan midabkaaga ahaado almuhim inaad midabkaaga ka shaqaysid yani dadda waxay aaminsanyihin dan waa madoobay haddaan wax kasta marsado de maxaa iga ba-ayaan waxbay isbedeli maayaan iga dhaaf u dhahaya no qalad waaye midabkaaga madooga haddaadan ka shaqaynin oo aadan mar walba gacanta saa ugu haynin qurux ma noqonayo ma dhalaalayo soft ma noqonayo saas ula socda chemical exfoliating baa kuu soo arkay chemicalka waa midka aan hadda kadib rabo insha allah inaan soo kato waan runtii aniga weli ma isticmaalin waa wax igu cusub laakiin aan rabo inaan hadda bilaabo chemical exfoliatiga marka isagana waxa waaye waa sidaas oo kale wejiga maqaarka dhintay wax looga qaado looga nadiifiyo waaye inta badanna wuxuu isaga ka samaysan yahay acid buu ka samaysan yahay acid buu ka samaysanyahay waa sida kareenka oo kalena waa wax jilicsan oo liquid ah waa jilicsan waaye chemical exfoliatingka ama chemical scrubbing waxa uu ka samaysan yahay waa acid acidka uu ka samaysan yahay inta badan waxaa la dhahaa AHA oo loo soo gaabiyay alpha hydro oxy acid iyo BHA oo iyadana loo yaqaano beta hydro oxy acid labadaas maado ayay badanaa ka kooban yihiin acidka ee loo isticmaalo exfoliatingka ama chemical exfoliatingka haddii aad insha allah soo gudatidna labada waad iska akhrini labadaas haddii ka samaysan yihiin ama waxaad dhahaysaaba chemical exfoliating baan ubaahanahay inta badanna dee labadaasay ka samaysan yihiin marka qaabka loo isticmaalayo isaga marka suuf baa inta lagu dhidhibciyo ama cotton ama marayro wax yaroo adigu dee cottonka oo kaleeta lagu dhidhibciyo ama farahaagoo nadiif ah ku dhidhibcisid baa wejiga la marmariya oo wax jilicsan sida kareenka oo kale ah ama sida siramka oo kale ah weye ama sida toonarka oo kale ah oo jilicsan oo liquid ah waay marka sidaa daraaddeed uma baahno macnaha inaad isku rugrugtid waxaa loogu talagalay inay gunta laftaada macnaha ay kasoo maqaarka dhinta ay kasoo rido marka iyada marsatid marka iskama dhaqaysid laiskama dhaqaayo chemical exfoliatingka waad isku dayneysaa weliba 30 daqiiqo ka badan haddaad ka yar 30 daqiiqo iska dhaqdid waxba faa'iido ka heli maysid marka ugu yaraan faa'iidada waxaa lagu helaa 30 daqiiqo iyo ka badan ama the longer you wait inta mar kasii dambeysa aad sii sugtaa macnihii yaa macnaha faa'iidadeedaad heleysaa faa'iidadeeda macnaha ayuu maqaarkaaga siinaya tan kalena chemical exfoliatingka layskama meero layskama dhaqo waxaa la sameeyaa saasaa laysku daayaa hadhowna haddii aad moisturizing kareen moisturizing marsan lahayd haddii aad toner marku itaad marsato kadibna xataa toner uma baahnid baa lagu leeyahay haddii kan aad marsato isagaa tonerkiis wixiisa wata markaad marsato waa isku dayn un intaa doonto saacad ka bad hadhowna adigu ugu yaraan nus saac haddii aad wax kale rabtid inaad ka dulmarisid kadibna kareemada aada isleedahay moisturizing kusiinaya ka dulmarsanaysid baad ka dulmarsan saasaan isku dayneysaa waxaa aada isagana muhiim u ah inaad samaysid markii wejigaaga exfoliatingka aad ku samaysid ama scrubbingka inaad oo aada hooshaada soo dhamaystid inaad wejigaaga aada qoysid oo wax moisturizing siinaya ama kareen ama saliid aada wejiga marsan maxaa yeele wejiga waa rugtay waa soo dhaqday waa soo nadiifisay marka waxaa haboon inaad mar walbo wejigana moisturizingka siisid waayo moisturizingka wejiga yani waxyaabaha quruxda ka dhiga ayay ka mid tahay xitaa hadduu maqaarkaaga uu yahay saliid leeyahay waa inaad isticmaashaa mid ku anfici kara adigaa soo gadata aadna masti way isticmaashaa moisturizingka taasna waa qodobka u dambeeya oo aadka muhiimka u ah fidoogeeni ugu dheeraanin barnaamijkeena inuu intaa ka dheeraada ma doonaayo ma rabaa inaad ugu caajistaan dhammaantiin akhyaare waa mahadsantiin maantana barnaamijkeena intaas ayuu ku kooban yahay fadlan laygta iyo commentyadiina quruxda badan ha kala reebnina iyo sheerta sidoo kaleeta ah iyo times upka everything insha allah ana dadaalkay waan soo dadaali doonaa aada ayaad u mahadsantihiin intaan video waa video lamid aan ku kulmi doonaa dhammaantiin waxaad kaga tegayaa kheyr iyo baraka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh